madaxweynaha maanta muuse meel kala qabsada la laayay shalay baahid markii la islaahayaan lagu arkay sideedaba hawl kasto la qabanaya waxay leedahay waxyaabo memorygaaga aan ka dhamaaneyn oo xusuus reeb iyo raad reeb kugu samqonaya waxyaabo badan ba horta runtii cawilo aanan iloobi karin waqtigan ku jiray saaxadan xisbiga iyo hawlihiisa waliba aan gacanta ku hayo shaqada yacni waxyaabo markaad adu kaliya aad meel joogto aad isweydiinayso soconayso tala waxaan sidan maxay u yihiin ayaad arkaysaa waxyaabihi igu yaabka badnaa waxay ahayd aniga oo marki hore dhallinyar ahaan aanu ahayn dhallinyartii xisbiga waqtigii 2007-2008 xisbiga iyo nidaamkan siyaasadda iyo qaabka xisbiyadu shaqeeyeen dibadda ka joognay markii dambena systemkiibana lagu aaminay oon ka mid noqonay dadkii hawsha wada oo dee shirarka ugu waaweyn ee lagu jarayo ubucda qaranka iyo waxyaabaha qaranka loogu talinaya ka qayb gelinay ama aan ahaa dee qofkii minutiska qaadayay dhinaca xisbiga waxyaabaha ugu yaab badan haddaan islaa midya laba ka taabo doorashadii 2012-kii sanad yacni 10 sano ka hor ayaa waxaa dhacday xisbigu wati urada la furay kadibna waxaa dhacday guddoomiyaha xisbiga oo ahaa madaxweynaha maanta dalada dalka ayaa muuse biixi cabdi ayaa wuxuu doonay xukuumaddii xisbiga waqtiga wuxuu yara dhexeeyey gaab baa yar jiray oo xukuumaddana dhinac bay ahayd xisbiguna dhinac iyadoo haddana isku xisbigii kulmiyeen oo ahayd haddana politically waxaa yara aad dareemaysay in kalala in yar kala duwanaansho uu jiray marka wixii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa nin odaya oo wasiiradii xukuumaddan muuse ka mid ahaa oo imika nimankii xilka laga qaaday ku jiray oo nin aanan jeclayn kulli qofka magaciisa inaan magac dhabo haddana ka mid ahaa xukuumaddii madaxweyne muuse ayaa 2012-kii guddoomiyihii xisbigu goostay inuu sameeyo dib habeyn iyo maxaa la yidhaahdaa xisbigii reform lagu sameeyo oo dardargelin howli xisbiga lagu sameeyo dadna aroor buu guddoomiyihii soo garaacay oo ah madaxweynuhu wixii ugu yidhi guriga ugu soo mar gurigaan ku maray kadib xafiiskii baan waxbaan isla yareegay nin xafiiskii baanu tagnay liis ugu dhiibay baan qoray liiskaas waxay ahaayeen xubno loogu talagalay inay noqdaan dadka maxaa la yidhaahdaayey xisbiga mustambeedkana uu ahaa runtii rag waaye aragana ahaa oo loogu talagalay in xisbiga dardargeliyaan howlihiisa haddaan dhowr nin ka xuso allah naxariista waxaa ka mid ah ibraahim axmed haybe ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay ibraahim kacaan loo dhaniyey waxaa ka mid ah ilaahay cimrigii caafimaadka u barakeeyey maxamed cabdillaahi cabsiiye oo isagoo iminka nool waxaa ka mid ahaa isaguna ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay xasan mawliid xubno badan oo caynkaasa dadna madaxweynuhu ninkanaa kuu sheegay ku daray liiska ninkaasina wuxoogay wuxuu ka rajaynayay xagga xukuumaddii madaxweyne siiraayo ayuu xil wasiirnimo ka rajaynayay oo madaxtooyadu yar tegtegi jiray dadna waxaa dhacday ninkii madaxweynihii u yimid oo guddoomiyihii xisbiga u yimid markaasu yidhi waxaa laga yaabaa dhakhtar inaan u baxo marka liiska aad igu dartay waxaan kaa codsanayaa inaad iga reebto isagoo iska ilaalinaya in liiskaasi uu ka galaafto wixii uu ka rajaynayay xaggan waayahay buu ku yidhi guddoomiyihii uu ka saaray nin odayo kale ku bedelay 3 bisho kadib ayaa madaxweyne qaranka madaxweyne siiraanyo waqtigii maxaa la yidhahdaa xisbiyadii howlahoodii madax taabashadiina ay bilaabatay ayuu habeen habeenada ka mid a hadlay wuxuu yidhi dhammaan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo agaasimiyaasha guud iyo cid kastoo xisbiga kulmiya ah waxaan halkan ku farayaa in si toosee si dadbanba loola shaqeeyo xisbiga oo howlaha xisbiga la dardargeliyo aroornimadii markaan xafiiska yimid waxaan imid xafiiskii oo meel allaale meel baabuur la dhigo oo baabuurta g t da ahayn awoldeena soo agmari jirin meel walba iyagoo ay buuxaan ninkii odayga ahaa maalinta naga cudurdaartay oo xafiiska guddoomiyaha xisbiga hortaagan oon weli guddoomiyihiina iman xafiiska ayaan soo galay ninkii baan arkay oo xafiiskii hortaagan waa ninkii cudurdaaranayay markaa ka cudurdaartay inuu halkan u baxo waxyaabihii igu layaabka badnaa horta taas qayb bay ka ahayd oo dee yacni madaxweynaha maanta muuse meel la kala qabsada la laayay shalay bay ahayd markii la islahayaan lagugu ag arkay oo waxa weeyaan majarahana dirar kale ay ahayeen marka taasi dhacda ahayd dhacdadii igu layaabka badnayade kalena waxay ahayd 2013-kii bay taasina maalin baan hotel guuleed soo galay 10-kii subaxnimo niman odayaalo oo abtiyaday u badan ayaan salaamay dadna nin ka mida ayaa gacanta saiskaa ka yidhi aad baan uga cadhooday runtii ninkaasi wuxuu guli abta adiga maahe gacantaadu meel kale gaadhaa cid kale oonaan raalli kale ahayn isagoo markaa ujeeda guddoomiyihii xisbiga
aad baan arintaa uga carooday nin ilaahay naxariista ka mid ah dadkii meesha fadhiyey oo imika geeriyooday ayaa cumaamadiisii saaray adeer arintaasi aanay ina dhaafin sidaa ahow aamus sidii baan ku aamusay arintii waan aad ninkii ilaa imika markaan arkay ergiisa waxba iska kii bedelaa يعني أن سقيفنمد قف بنهاد إن ذهلك هو قادو. مغحيل ما هي نك. نك هي مي حيل ما هيو لكن واحد عضي نك هي لابد يكون يشتري طبعا كمير كليل مدحوين مسبيح عبد وحيان مشرحين مدحوين حسب له. أيو نك هي عن كاها شخصيات كي وهرية أكفر يستي وكم النوع. يدك وديدي إلى ليني إلها كبر أو يان أو عن كانوا قدون ومشرحين مدحوين وحن تاكو كان يشكوين كنوع عاصم. يقصون كاو صوقات سقيف نمضي يعني دد كين دد أنا ميسان كود يا هل كي تاجين مركز إيكتو يا قاب كي أقول رقمان إن أضيع بس أيا هرت شرتة مركز وحيا بي يقول لي يبقى بدنا إن عولو إيه بس هو مري هرت وحيا بان عاسا كم إذا تحسن وحي إيش إيه موت سين أنا أقول نقض قف أو أي سي سي إن أنا نقض قف كلا ورصدا وحيا بها قار كود أو أنا دميري هبط سنين أو أنا عايد قف بني آدم أنا بط سنين أو كتلة حتجا سياسيين تيجوا ده كان دليشود أنا بتصنن لأن إن كاس ما الله من غنصة هدي عن سان أوتو مركع أول وحياة بيقول لي أبغى بناي سومر هرت قواسة كاملة واو أسبوع كيسو في عيسى حلو متكيش سما ما شاء الله سيف ما عزكش بصل ما عكش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشوفان كرتا شنبات كشوفان كرتا شنيه تومبات كشوفان كرتا لبات تومبات كشوفان كرتا